ururka dhalinyarada beele a juuran iyo weliba beledka muqdisho oo ka qabadeena munaasabad eedan bileeran oo ka eedan sanad guurada aasaaska boqortooyada juuran welina munaasabadda ha ku qayb galay mas-uuliyiin odayaalka dhaqanka dhalinyarada hanraabto iyo qaybo shalgadisan ee bulshada ankoreenjii guddoomiyaaga ururka dhalinyarada boqortooyada beele a juuran iyo weliba uusaa munaasabadda ha ka dhawaayay dhammaan ku qaybgalayaasha munaasabadaasay boqortooyada meesha juuraan meel walba dunida daafeed ay kaga noolyihin waxaa leeyahay sanad guuro wacan waa haween haweenada kale nagu duwan waa haween xiisi iyo xamaasad noo leh waa haween taariikh mug weyn nagu leh dhammaan inaan xusna loo baahan yahay dhammaanteen waxaa idin leeyahay mar kale hambaliyo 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 sanad guuro wacan oo wanaagsan haddii aan lahayn boqortooyada meesha juuraan dhammaan martida halkan joogta qof walba meeshu magaca iyo masabku ugu fadhiyo si guud iyo si gaar ah kolley caawa halkan waxaan filaya dhammaan in la wada dan yahay cidna aysan ka maqneen ajuuraan ha guulaysto ajuuraan ha guulaysto dhammaanteen waxaa idin leeyahay soo dhawaada si qurux badan xarfaddan aan u wada qaadano ilaahay subxaanah watacaala waxaan ka rajaynaynaa sanadkaas sanadkiisa xiga sanad noogu sii qurux badnaado cimri iyo caafimaad dheer ilaahay nuna siiyo inaan ilaahay subxaanah watacaala cimrigaas ilaahay uu noo kaamila rajaynaynaa intaas kureed weliba madallo ku hadalay qaybo kumid odayaalka dhaqanka oo ku sheekayay taariikhda boqortooyada beele a juuraan iyo sida boqortooyada iyo han ku qayb qaadatay xornimadii dalka. Waa loo baahan yahay mar walbaba in taariikhdan la xuso, la soo dhaweeyo, dhalinyaradu meel walbo ay joogaan ama gobollada Soomaaliya ha ahaadeen ama caasimadda Soomaaliya ha ahaato, cid walbaba waxaa xil ka saaran in ay is-ururiso ama muujiso midnimo. Juuraan wuxuu ka bilaabanayaa Soomaaliya. Waad ogtihiin dalka Soomaaliya keliya ma degana, wuxuu degan yahay Kenya, Ethiopia, Burundi, Rwanda, Afrikadoo dhan ayuu degan yahay. Intaas ma waa bar markii la fiiriyay Soomaaliya haddii la kala jaro wallaahi waa beesha ajuuraan. Marka xadaaradaan leenahay, magacaana leenahay, sumcaddaan leenahay, tan kale waxaan kuu sheegaa waddankaa arkaytid, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, waddooyinka qaarkooda arkaytid, iyo xalqayaasha meesha ka dhisan oo quruxda badan, haddaad tagta hadda baraawa iyo dhulkaas magaa tagtid, waxaad arkaysaa guryo oo xadaarad lagu dhisay oo mataqaana artist ahaan loo dhisay oo aad ka arkaysaa weli calaamadii ajuuraan caawa oo 15-ka sitemba waa xilligii la aasaasay wa ilaa xilligaas dad baa haayay oo keydinayay. Waxaa kaloo jira oo la hayaa lacagihii ayagana ay isticmaali jireen ayaa la hayaa. Jiilkeennii annaga odayaasha jiilkeenni waxaan moodaa inaan sii socono dhallinyarada xusuursatay taariikhdan inay dhigaan oy ku celceliyaan. Waxaa la rabaa taariikhdan inaad gacanta ku hayso oy dhumin. Inka dambeyntii madalla ah iyo weliba ku doobay qaybo kumida aqoon-yahannada iyo siyaasiyiinta beela oo qaybo shalgadisan ee beela inka baage ini iyo ilaaliyaan markasta midnimada beela iyoona ururka dhalinyarada ee beela inku mahadnagay ha abaabulowka munaasabaddan. Afrika markii saddex loo qaybiyo, Afrika saddex markii loo qaybiyo laba qayb oo kamid ah waxaa xukumayay ee talada waddanka hayay ajuuraan. Haybadda iyo karaamada Ilaahay baa soo siiyey awowayaashii naga horreeyey. Waxaan codsanaynaa maanta annaga inaan soo celinno dadka maanta aad arkaysaan ee alleelnahay cagtayna saarayaan, annagaa hurudno, annagaa jiifno, annagaa kala maqan. Caawa oo kale 15 September waa habeen weyn, aniga waxay ii tahay habeen farxadeed oo karaamo iyo qadarin iyo mudnaan ii leh. Sida ay idinkuna idinkugu tahay ayay ii tahay habeenkan habeen weyn. Waxaan rabaa inaad marka ugu horreeya waxaan idin farayaa horta wax la yiraahdo midnimo. Boqortooyadan inkiraad ma leh, ninkii okiyaalo garasa ka xirtana dee isagaa cirka roobku, laakiin cid walba maankay ka ogtaa. Waxaad tihiin xuduud jirta, waxaad tihiin caqli jira, waxaad tihiin cilmi jira, waxaad tihiin dad aan marnaba raadkooda
يا آثارته ذا عن مرنا بل ينكري كرين أنا إيوه مناسب كان إيوه شرفت أنا مع موسى هذا ماشي وهو كلوني مع هذا سلاس كان كسبكو مع هذا ذاتك شرفت أنا طايرين لنا قبله هنا أول لما أنت هذا ذاتك سوق أبن قابي خبرت عن شرفت أنا وقيمتي بدريت أنا مع هذا إيوه وسمت هاي بقرتويو ذا جوران يولي بكمي ذاتا بقرتويو إنكي همري dulka Soomaaliyeed iyona kumid ee boqortooyinka taariikhda weyn kale guud ahaan Soomaaliya Simsim Madalyo Wartaal Kaarlaadi Beledka Muqdisho.